Somaliland! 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 Gabilay! Gabilay! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga kulmiye mas'uuliyiinta kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laba kiilomitir oo aan soo lugaynayay iminka waxaan isidhinba Gabilay Gabilay habeenkiina ma dad cusub baa dhisa dadkani waa maxay masiniba fara badana Gabilay badana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu joognaa cadceed laakiin waxaan doonayaa inaan laba eray idin idhaahdo marka hore waxaa ku xamdi naqdaan inaa ku nooshihiin gobolkii cagaarnaa inay Gabilay iyadoo degmo degmooyinka dalka ka mid ah gobol u dhiganto gobollada waaweyn la dadweyne tahay poblationka intaa leeginaa leediin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar labaadka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo Gabilay xisbiga kulmiye way la dhalatay guusheeduna wuu la dhashay hadiyo jeerna xisbiga kulmiye ragga uga soo baxaa rag adag bay ahaayeen war soo maa soo xildhibaanada soo saari maysaan laba erey oo fariinana waxay iga geysaan oday odayaasha Somaliland ka mid ah Cabdulqaadir Jirde oo maalin dhaweed Gabilay ka khudbadeynayay markuu farihiina la yaabay sidayda wuxuu idinku yidhi Gabilay madaxweyne ha doonato wuxuu iloobay inay dooratay Muuse Biixi Cabdi Muuse Biixi Cabdi Muuse Muuse soo madaxweyne ma lidiin waanu xasuusinaynaa dhagaha ugu rida wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu